sida loo raacsan yahayba waxa shalay caasimadda Soomaaliga ee maamulka dowladda degmada ka furmay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka degmada Galmudug maanta waxa ay ahayd maalintii labaad waxa soo haadiray madaxda kala fadhiga 48 xildhibaan ee asambleyaasha loo hadlay waxa kamid ahaa ee warqadii wareegtada ahayd oo gaar sharciga ahayd oo soo saaray madaxweynaha degmada Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed waxa kale loo hadlay shir jaraa'idkii uu qabtay ee gudoomiyihii hore ee xildhibaanka gacan xasiq oo muqdisho ku qabtay oo kaga hadlay fasaxa ee baarlamaanka waxa kale loo hadlay arrimaha amniga ee baarlamaanka iyo xaruntiisa ee waxa kale loo hadlay wacyigelin iyo guddi abaaraad oo baarlamaanka lagu magacaabay waxa intaa dheera in xildhibaanka ay soo gudbiyeen mooshin ka mid ah ee madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed arrimahaas oo dhan si wanaagsan ku soo dhabaday halkeed ku shirteen hool waxaan ku jirnay hool annagu hadda aanu tagnay oo maadaama markii horeba hool aanan lahayn meesha madaxweynaha ku jirtay waxaan sameysanay oo aan kireysanay baarlamaanku hool aad u diyaarsan oo ay rabaan hadda kaba shaqo weyn ku qabsada tirada xildhibaanada maanta goobjooga ahayd imisa 48 xildhibaan baa goobjoog ahaa mooshinkaasiisa waxaa soo saxeexay aan xildhibaano badan baa deegaanka jooga mooshinka waxaa saxeexay 50 xildhibaan baa soo saaray ee waxaa loo gudbiyay gudoomiyihii ee gudoomiyaha koowaad oo hoggaaminaya shirka mooshinkaasina waa laga gudbay gudoomiyaha xaggiisa hoosiga waqtiyada soo socdana sharciyadiisa ay ku dhawaaqi doonaan gudoomiyaha mooshinka waa gudbinay gudoomiyaha koowaad oo hoggaaminaya shirka ayuu xaggiisa jiraa asagaana warbixin degdeg laga soo saaray haye goorma la isku soo laaban doonaa oo la gudageli doonaa arrinkan insha Allah taala kulli gudoomiyaha ayaa arrintaas ku xiran tahay laakiin annaga fadhigayga waa noo soconaya gudoomiyaha marka intaan kala fadhigay oo fadhigaada hooshin ka fadhiga hore laga gudbiyey saas wuxuu ku yahay wax shaqa maxkamad baa ku socota shaqo uu wada kara iyo xukun uu geyn karaa midna ma jido sharcina uma leh inuuba yidhaahdo baarlamaankii baan kaa fasaxay ama saas u galay waxaa weeye inuu waxyaalaha annagu aan ku soo heshiino ka baarlamaan ahaan ama shaqada uu noo eego noo istaagiyo awooddiina ka waran marka ma dhaqan geli kartaa in Guuleed aad xilka qaas ku sameysaan kulli oo eeddu sharci dhifintu iska soo rifinta ee kala noqoshada ayaa iskale kulli ilaahay baa rab laakiin ka waran waa awood annagu aan leeno shaqada iyo wasaay marka waa rajeynayaa in nimankaas in badan bay corruption iyo musuqmaasuq iyo dhibaatada ku sameeyeen Galmudug in laga qaban doono dadka ay dhibaatada ku sameeyeen